aanu jaarkana heebuldan la yiraahdo waxaan leenahay nabada cid walba u dareen nabada ilaashada hadaa diidan idinka cirka roobka anaga dhulka waxba laga yaali saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliland ee ku sugan degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa jawaab aad ka bixiyay hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya abaandulaha qaybta 7aad ee ciidanka qaranka Ibraahin Ashkir ayaa sheegay in Soomaaliland mar walba ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshaha dalalka dariskooda ah balse hadii maamul goboleedka Puntland Soomaaliya uu joojin waayo faragelinta iyo daandansiga ciidamada qaranka Soomaaliland iyo dawladda ay kala kulmi doonaan jawaab degdeg ah oo ugu filan cawaaqib xumo Soomaaliland ay mar walba diyaar u tahay inay gaadho xuduudkeeda iyo difaaca dalkooda iyo dadkooda taliyaha arrimaha si ka hadlay waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaanu joognaa Boocame degmada Boocame oo aanu kormeer shaqo ku soo gaarnay ciidamada halkan loo degan iyo deegaankooda deegaanka yagii ah aanu nibi hawlo shaqo aanu nibi ilaahay baa mahad leh iyadana waa lagu barwaaqaysay nabadgelya ka jirta wax kaloo siyaadaha ma jiro waxaa jira xoogaa yar oo gacma gacmayn ah qoladan aanu jaarkana heebuldan la yiraahdo ka jirta iyagana waxaan leenahay nabada cid walba u dareen nabada ilaashada nabada baa cid walba u dana nabadgelya aanu idinku baaqaynaa nabada ilaashada hadaa diidan idinka cirka roobka anaga dhulka waxba laga yaali inaanu dhibannana waa noo ogolahay laakiin idinku inaad wax dhaqataan baad rabtaan aydaanna dhiban labadaana la isku helo haddii aadna deyn weydaan gacma gacmaynta naga deyn weydaan waxaa inoo ballan yoocada haddii ilaahay yidhaahdo yoocada inoo ballan aynu isku arki doonaa waxaan leenahay gacma gacmaynta naga daayo daris baynu lahay darisnimada ilaaliya aan dhaqanno Boocame waxaan arkayay niman halka maal loo istaagtaagay oo garoon halkaas oo wiilal tubaya madali waa meel bii madashi waa tan ninkii awood haya halkan ha yimaado hayso soo dhextaaga Boocame ka dhex gudbadayo ninkii awood haya dhalinyarada la khaldayna ha laga daayo waxba kama jiraan kuwaad halkeer taagteen naga kaxayseen annaga meesha loo joogaan annaga inoo joogaan waa la kuwii idinka dhabarka idinka layn lahaa waa wiilashayadii waa shaqaalahayagii waa askartayadii annaga inoo joogaan waanuna ku ognay waa gaadiidkayagii halkaasay noo joogaan annagaa geysan loo koog laakiin waxaan leedahay ha lays nabadgelyo nabadgelyada ha la ilaashado waxaan kaloo leedahay nimaan waxba qaban karin iyo hadli nimaan waxba qaban karin iyo hadlin halkan aanaa u dhashay kaadideeda u soo cabay waana ku dhimanaya haddii la yiraahdo cidna u daba fadhiisan maayo ciidan u daba fadhiisanaya ma jirto dhagoolow maqal waxaan leedahay sidaasaa inoo ballana waxaynu isku ognahay kheyr iyo nabadgelyo kheyr Boocame hal baan leedahay kheyr Boocame talaa idii taalla dalku waa dalka iyagii aanu difaacanaynay waa dal Soomaaliland leedahay dadkuna waa Soomaaliland laakiin dacu isugu beedhaan idin leedahay dalkii waa badan yahay xasan ugaasna waa badan yahay dal badan baa inaga horeeya annaga wixii dowladda lagu daayo wixii beelaha iska difaaca dowlad annaga idinkaga filan haddii dowladdiisa idin xoog sheegato annaga jirin labada ugaasna waxaan leeyahay reerka dhibta ka daayo dacu isugu leexda intaana waan ku daraya labada ugaas reerka iyo iskala jiidin igama geeyaan naanays markaad isdifaacdaan baa lagu difaaci karaa markaad adigu isdifaacdo baa lagu difaaci karaa ka maqnaan mayno subax walba waanu joognaa ciidanka iyagiina waa joogaa anaguna waa joognaa kama maqnin sidaasaa inoo ballana ku cabshira waxaa lay sheegay doorasho inay magaalada imaanayso soo doorashada geli maysaan xasan ugaasow waan ogahay magaalada in lacag taallo waan ogahay magaalada in lacag dhex taallo waan ogahay oo doorashada loo keenay haddaad wax iska qaban weydaan anaa gacan wax iska qabanaya ballan baan ku qaaday haddaad wax iska qaban weydaan oo isku dhiiran weydaan anaa gacan wax iska qabanaya haddii halkaa doorasho la keeno sanaaduq la keeno tan waxaan ka dhigayaa meel aan dubiyo
وادمينيا والله تدي سبعة واحد أنا كوافو في هدي دورشلك يا عالم غلط تدي سبعة واحد أنا والله أنا كوافو في يا بيلي كواب شنا عالم غلط سنة دوب هالك لكن والله كوافو تاني ما بس يقولي كفتة كل هذه شيء يا ويل وسيرة بهالك وحوض وضو مر بحوق على الله سودي بيلوني بابور ساق هاي شلي حقول شو كمركي لقو مقمدين يجروا ودحد يسرق عسر وقاس هالدور كعسر وقاس مركي لقو قربة يلقو مقمدين يحقو كل ولا هاو كل ولا يجروا وشوك ما تنا يجي بو ولا توا يانكين ما أنت وحربا إن أنك هالله أريمك التاجن دجاننا ده بنتلان وهو الريان أريمها الدور شوينك يو حالك هلا إن رناهانتي ونسيب وناج إن لعتني أفر سنة كذب أي بنتلان أرجع غضه وددي دور شقف في عضة هير قلها ديجان دات كنا أد أي أسر دويين رالنا ويكوديهين وحندونا يا مركا إن دور أحرمادي فيه أحرمها س ديمقراطية شكا هدي هدا نوصل لابتو قبل كنوال دوغة دقمي ذا قروة وحو كورمير كوتاقي ديغان نادا لغا حكومة عاسمة دا بنتلان او إلا قياستي غاري يسودن ديغان لمان ديغان ماداس بلشادي كونوليد آد اي اسو دوويين دور شوقو في عودة وحينا ومدو اي ارياقين اني ديار ويهين اني عودكو دا لبحان ديارنا اي ويهين ان اي دورتان عدي هقامين لهايد ادي ديلا داس ايو هرو مركز مغضاء او اي دادكو ديار ويهين وحاجرة دادكوبان او دونية اني ارماس عرقلاديان اما كهري مادان هنانك ديمقراطية دي بنتلان وحان ليا هيوان نسيب درو تسالاهان او كلاشالي قروة وحاك دعشير اي اضياش اي وح قردك غيبا كميدة بلشادة اي سوي مادين شركاس او لوغاها اللي ارماها دورو شوينكا يا ارمو ان ciidan beeleed difaaca gobolka Nugaal la diyaariyo runahaanti aad baa wax loola yaabo waxa ah iyadoo Puntland 24 sano jiday ciidamo kala duwan leh amaankana ay dawladdu xilsaaran tahay in dadka qaar kood ay ku fakaraan inay hadda abaabulaan in maleeshiya beeleedyo la aruriyo la hubeeyo taasoo halis ku ah deegaanka iyo dadka iyo dawladnimadeena waxayna muujinaysaa arin horumood u noqon karta in gobolada deegaanada kala ah gobol loo kala xirto dadkuna wada noolaashii iyo wax wada laashii ay lahaayeen 4-10 sano wada lahaayeen dib loogu celiyo waxaan aaminsanahay gobolka Nugaal inuu ahaa hormuudkii in Puntland ay dawladnimo yeelato laf dhaxaad inay u ahaayeen arrimaha horumarka iyo guulaha la gaaray 4-10 sano la soo dhaafay maanta waxaan ku tilmaami karaa in la yiraahdo ciidamada gobolka difaaciye baa la sameynaya doorashana waqtigan lama qaban karo dad kooban oo nabadoono iyo odayaal kale isugu jira intay shir isugu yimaadaan run ahaantii wax la aqbali kara maaha qof kasto aqli u saliima ama fikirkiisu fikir wanaagsan yahay uu dareemi kara gobolka Nugaal umad badan baa ku nool qabaailo badan baa ku nool talada dadko dhan bay ka dhaxeysa wixii umada loo goynayo si wada jira ayaa looga wada tashan karaa oo looga wada hadli karaa arintaas nabadoonadii qayb kamida waxay yiraahdeen dadka reer Nugaale diyaar waxay u yihiin inay doorasho qofiicada u dareeraan waana ku hambalyeynaya nabadoonada arinta ka hor yimid haddana abaabulo noocaas oo kala ayaa ka socda gobolka waana ognahay cid walbana waa ka warhaysa waxaan leenahay siyaasiyiinta ku mashquulsan inay intay odayaal abaabulaan ay gadaal ka istaagaan oo yiraahdaan doorashada diida maleeshiya beeleed gobolka loo aruriyo saas dawladnimada iyo wada jirka Puntland lagu carqaladeeyo waana sib daran leh siyaasiyiinta wax doonaya waxa laga rabaa inay ayagu diyaar u noqdaan inay banaanka u soo baxaan afkaarahooda si saliim ay u dhiibtaan waxyaabaha ay ku dhalilsan yihiin doorashooyinka ama doorasho qofiicada inay sheegaan oo si saliim ay ku sheegaan laakiin siyaasi kasta oo intuu gadaal istaago abaabula colaad ama dhibaatooyin Puntland ka dhaca taariikhda qabanaysa dawladnimada qabanaysa bulshaduna waa ka wada hor imaanaysa annagu waxaan ka midnahay ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo wax garadka gobolka arrimahaas aad bay run ahaantii noo dhibayaan
wax maqalka u fiicanna maaha wax muuqa u fiican caasimadana maaha caasimadu waa hormuudkii gobolada Puntland waa meeshii muraayadda u ahayd oo lagu dayanayay dadkuna boqolkiiba boqol waxay diyaar u yihiin inay doorashada ka qayb galaan dimuqraadiyadda hadda Puntland ka bilaabanaysa iyo kala aragtidaha iyo haday wax ka khaldan yihiin waxa furan platform lagu wada hadli karo oo dawladda lagu la hadli karo oo raaj jir urada lagu la hadli karo een aan ku saxan karno wixii naga khaldan arintaa waa ka digeynaa een waxaan uga digeynaa wax kala maaha hadii difaac dalku u baahan yahay dawlad baa loo doortay ciidamo kala duwan leh diyaarna waa inay difaacdo ayadan kula xisaabtamayna ayadana waydiineyna inay difaacdo wixii looga baahan yahay muhiim ah dad sokeya baynu nahay colaad iyo hadda qaab hubaysan oo qabaailna diyaar uma nihin uma na diyaarsanin run ahaantii waxaan leeyahay arintaas dadka wadaa inay ka waantoobaan baa fiican hadii deegaan ahaan aan rabno inaan ciidamadeena garab istaagno waxaa jira ciidamo ka tirsan ciidamada dawladda kuna suntan gobolka Nugaal waxay u baahan yihiin saanad in la siiyo waxay u baahan yihiin agab waxay u baahan yihiin nolol kuwa aan dhaqaale u ururino kuwa aan garab istaagno intaan kuwa kale oo milishi beelada ururin lahayn haddii inta taa kaga baxo dawladda arrimo badan baa hor yaala barnaamijkan doorashooyinka ah waxa loo baahan yahay fikrada khaldan oo bulshada laga gadaya ayaa jidha ururada qabiila iskale iyo wax lamid ay dadku ku hadlayaan waana fikir khaldan urur qof iyo qabiil midna ma yeelan karo tusaale ahaan degmooyinkii doorashadu ay ka dhacday qof iyo cod eyl qardho iyo ufayn meel walba dadkii deegaanka laga doortay ayagaana maamulkooda haysta ayagaana soo baxay si lamida gobolka Nugaal dadka deegaanka ku nool ayaa laga dooranayaa haddii aan la idmo ayagaana tartamaya qabiil gaara iyo cid gaara wax loogu danaynaya ma aha ummadda wadajir baa deeqa isku xirnaashaa deeqda wax wada wadaag baa deeqa 24 sano kadib haddaan annagu hor istaagno in doorasho ka dhacdo deegaankeena waliba golaha deegaanka ay aan ka hor istaagno waa nasiib daran leh gobol walbana inuu gooni istaago gobolka mudug waxa weeye waa ugu mahadcelinayaa dikada ay dhiseen ganacsatadooda iyo odayaashooda ay hormud ka ahaayeen horumarka lagu dayan karo ay sameeyeen sidaas oo kale gobolka Nugaal odayaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo ganacsatadiisa oo aniga aan ka mid ahay waxa looga baahan yahay inaannu ka fakarno sidaan ay wado u saaran lahayn dikad uga sameysan lahayn horumar uga shaqeyn lahayn intii aanu ku mashquul lahayn inaannu ururno maleeshiyad beeleed hub u gadno colaado deegaana nabada aanu hadda hormuud ka noqono waxaan leeyahay caqligu ha taliyo inta wanaagsan ha taliso waxgaradka iyo odayaasha iyo inta caqliga fiican ha isu yimaadaan ha la wada tashto waxaan ku baaqayaa in dowladnimadeena aanu garab istaagno ku garab istaagno horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo shaqooyinka muhiimka ay waddo wixii ay ku khaldan tahayna dowladda aanu kala hadalno kana hor istaagno wax warbo khalada siyaasiyiinta qaybo waxaa jira hadda hadlayo dowladdu ha cadayso waxba lagu darsanayo waxba la yeelayo shaqsi looma cadaynayo salaadan waqtigeeda la joogina haddii laga wada hadli maayo tugashadeeda iyo mid kala midna toona waxa weeye weli doorashadii Puntland hal sano iyo waxa ka hadhay 2 bilood waqtigeedan laga wada hadli doonaa hadda waxa taagan waa golaha deegaanka doorashadooda aan xisbiyada ururada taageerno ku biirno dimuqraadiyadda wax ka wadno waxaana wada deeqda deegaana la wada leeyahay dowlad la wada leeyahay dadku u siman yihiin ninkii wax bartay iyo qofkii kalaba ay fursad u siman yihiin aanu ka baxno xaysiga qabiileysiga yaani gruubeysiga iyo waxyaabaha la midka ah 24 sano kadib inaanu maanta aanu ka walwalno mustaqbalka annaga iyo ubadkeenaba waxaan leeyahay wax loo baahan yahay maaha wax loo jooga maaha waxaan odayaasha waxgaradka siyaasiyiinta gobolka codsanaya in aanu doorashooyinka ka qayb galno taageerno bulshada kala hadalno garab istaagno dawladdana aan kala shaqeyno waxyaabaha dawladda ku dhimanna waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah ay u soo dhameystiraan waxaan kaloo dawladda ka codsanayaa dadka shakhsiyaadka ilaa 45 qof oo hebel hebel loo yaqaano oo ka shaqeynaya in dhibaatooyin deegaanadu ka dhacaan qas abuur iyo xal abuur laga abuuro democratization-kan beesha caalamka oo dhan baa taageeray qof kasta oo carqalad ku noqda waxaa jira shuruuc iyo nidaam loo adeegsan karo oo ay ka mid yihiin yacni qaswalayaal ama spoilers dadkaas
dawladdu waa inay digniino siisaa gobolka qaybtu waa inay la hadlaan waa in looga diga falalka ay ku jiraan haday ka wantoobi waayaan waa in loo gudbiyaa hay'adaha ku shaqada leh ee caalamiga ah si ay talaabooyin ku haboon uga qaadaan socdaalada looga xannibo culaysna lagu saaro colaadaha iyo abaabulka ay ka wadaan deegaanada nabadda ah oo ay dadka intiisa badan rabaan inay ka hor istaagaan horumarka iyo wadajirka waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa Puntland la wada leeyahay baan wada deeqda in aynu taageerno nidaamka doorasho qofiicood baan wada deeqda dadkeena mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa inaan wada ilaashano ayaan wada deeqda wadajirkeena iyo midnimadeena ayaan wada deeqda waxaan ka digayaa wax kasta oo burburin kara midnimada Puntland carqalada abuuri kara colaado abuuri kara dib u dhac nagu keeni kara gobol gobol in loo kala go'o nagu keeni kara waa inaan ka digtoonaa waa inaan ka digtoonaa waa inaan ka taxadarnaa